السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعسان داوديال كسو دوادا برامشكني او ان اذي كسو قدمين دونو كنو ايجي دونو وحقبتكي وسارد عافماتك اي جمهوريد السومالي لان اي سندكي انا دافي لابكن ايو صدحية طبانكي وحقبتك وسارد اسي وحا سيموغليه وغو ورهميسا وفافاهينيسا وسيرك حوينكا وسارد عافماتك مرو نمعو حسين قودن waxaan maanta waraysiin ka siin doonaa maadaama uu sanadkii 2013 kina dhamaadeen 2014 kina ay bilaabmayaan qorshihii wixii noo qabsoomay sanadka tagay iyo qorshaha ay wasaaraddu u qorsheysay sanadka cusub hadii ilaahay raali ka noqdo allah awood tagay in aan warbixin runtii kooban ka siiyo hadii aan ku horreeyo dhinaca siyaasadaha caafimaadka runtii waxaan oran karaa muddada 3 sanadood markaan guud ahaan isku qaado waxaan noo fulay siyaasada aad u fara badan ka wasaarad caafimaadka iyadoo haddaan siyaasad wax walba laga lahayn ay howlaha fulinteedu ay runtii adkaanayso waxaa sanadkii dhaweytoolee noo fulay siyaasadda caafimaadka qaranka oo ahayd siyaasad waqti hore la sameeyey hase yeeshee aan lagu shaqaynin oo la sameeyey 1999-kii muddo badanna ay ka soo wareegtay maadaama muddo badan ka soo wareegtay wax badan baa isbedelay markaas siyaasadda amnigu runtii aad u fara badan ayaan ku sameysanay kas ku sameynay siyaasadaasoo dhinacyo badan ka hadlaysay waa inoo ansaxday runtii waa siyaasadda maanta lagu shaqeeyay ee lagu hawlgalo siyaasadda kale ee ka farcantay ee hoosta kaga lifaaqmaysa waa siyaasadda dhibirka oo runtii aan u baahanahay bulshadeen maadaama xanuunada dhibirka ku dhaca ay ku badan yihiin ayaana inaynu ka yeelano siyaasad dadka xanuunada maskaxdu ay ku dhacdaan ama dhimirku siyaasadda fayadhowrka guud ee qaranka oo runtii goluhu aasixiyey iminkana aanu sugayno in madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siiraay uu kusoo saaro wareegtadii ay ku howlgeli lahayd ee lagu qaban lahaa runtii siyaasadda taranka ayaa iyaduna ku jirta siyaasadaha loo suurtagalay maadaama soomaaliland ay ka mid tahay dalalka ay hooyadu ugu dhimashada badan tahay ilmaha 15 sanood ka yar waa in aynu yeelanaa siyaasad aynu ku xakamayno oo lagu howlgalo sidii hooyadaas wax looga qaban lahaa marka ayana siyaasad kama maalanto taansina way noo dhammaatay waxaa kalena iyaduna runtii aan aada ugu faraxsana in dib loo ansixiyay xeerkii xirfadlayaasha caafimaadka qaranka lana abuuray institutionkii ku shaqeynayay oo ah hay-adda la yidhaaha xirfadlayaasha qaranka soomaaliland xafiiskeedii la istaabishgareeyey wixii shuruuc ay ku shaqeynaysayna hadda ay u dhammaatay runtii howlihii ku horreeyana ka bilowday gobolka saaxil aan filayana wax badan oo la tabayo oo bulshada reer soomaaliland tabayso inay wax badan u rukaa xirfadlayaasha qaranka qaban doonaa iyagoo meelo badan ka eegaya oo ah public horta way ka shaqeynayaan caafimaadka gaarka loo yahay caafimaadka guudka loo leeyahay labadaba way ka shaqeynayaan qof kasta oo xirfadle caafimaad lina shuruucda halkaa u taala inuu hoggaansamaa la rabaa markaa runtii hay-addaasina iminka way howlgelaysaa wax badan oo dadku tabayeen ana way ay kasoo bixi doonaan waxaa kaloo runtii iyana iminka noo suurto gashay siyaasadda horumarinta cududda shaqaalaha maadaama wasaaradda caafimaadku ay ka mid tahay wasaaradaha ugu ballaaran qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ahna wasaarad ka shaqeysa bulshada halka ugu hooseysa oo gaarsiisan halka ugu hooseysa laanta ilaa halka ugu hoose sarreysa waxaa loo baahday siyaasad lagu qorsheeyo qof bal oo shaqaale wasaaradda caafimaadka howlka uu leeyahay tiisada waxaana caawisay heertad la yidhaahdo waana lagu tareengareeyey shaqaalaha 3 gobol oo ah maroodi jeex saaxil iyo togdheer sanadkan haddii la yidhaahdana waxaa loogu talagalay 3 gobol ee dhiman ee sool sanaag iyo awdal in ay ka bilaabanto siyaasadaas waxay si cad u sheeq u qeexisaa qof wal oo howl awadeen caafimaad kaga soo bilow qofka kliinaka ah ee isbitaalada ka shaqeeya masaajada ka shaqeeya waashmaanka qofka ambulanska wada qofka maxay heetoolay axulariga ay caawiyo qofka neersanka ka dhakhtarka ah qof wal oo haykalka ka jira ilaa inta wasiirka wasaaradda caafimaadka laga gaadhiyo runtii siyaasadaasi roolkiisa shaqo ayay qeexaysaa haddii siyaasadaas sideeda loogu shaqeeyana waxaan qabaa in wax badan ay iska bedeli doonaan mustaqbalka dhow heerka caafimaad ee soomaaliland
runtii waxa ayana aanu sameyno qorshe loogu talagalay heerka nafaqada ee 5 sanadooda waayo bulshadeenu waxa inagu badan dadka reer guuraaga juqraafi ahaan dhulkeenu waa dhul xeebo buuro iyo environment kala duwan leh inkastoo hay-adda FSU ay sanadkii 2 warbixin oo soo saarto 6 bilood iyo 6 bilood sanadkii laba sirfee la sameeyo ama 2 xuquurneed oo 6 bilood iyo 6 bilood la sameeyo haddana waxaanu samaynay qorshihii 5 sanadood lagu shaqayn lahaa waa qorshaha heerka nafaqada waxaa kale oo aanu qowlgashay oo aanu samaynay qorshe hawleed ay wasaaradda caafimaadku ku talagashay ama strategy ay ku talagashay 5 sanadood oo soo socda oo ah 2011-2013 ilaa 2014 taana waanu haysanaa waxaa iminka socota runtii sahamin loogu talagalay umuraca hooyada iyo ilmaha 5 sano ka yar oo runtii ah sahamin laga qabanayo 5 sano in laga qabanayo 6 gobol ee dalka looguna talagalay qorshaha soo socda 5 sanadood ee soo socda wixii loo baahan yahay in laga qabto baahiyaha ay qabaan hooyada iyo dhallaanka dhammaan guud ahaan dalka waxaa runtii naga caawinaysa hay-adda WHO waxaana hawshan laga wadaa jaamacadda Aberdeen ee dalka Scotland ku taalla iyo hay-ad research ka samaysa oo la yiraahdo DARS iyo wasaaradda caafimaadka taasina runtii waa wax socda taas waxaan oran karaa wixii policy iyo siyaasado socday haddii aan dib ugu noqdo isbitaalka guud ee Hargeysa isbitaalka guud ee Hargeysa runtii maanta xaalad aad u xun badan buu ku sugan yahay waa isbitaalka dalka u weynaa Liberalka runtii shaqaale aad u tiro badan ayaa ka qayb galay specialist ama takhasusyo wata hadday tahay qaybta hooyada iyo dhallaanka qaybta hooyada oo aan oran karo maanta isbitaalka hooyada uu siiyo isbitaalka guud ee Hargeysa hooyada qaliinka u baahan caadiga u dhalweeyay qaliinka la siiyo waa bilaash oo wax haba yaraatay laga qaada ma jirto taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo halkii awal hooyada inta lacag loo baadi doonayo dawladki Ilaahay uma jiray maanta waxaa ku xidhan marka isbitaalka la keeno inta biiga loo diyaarinayo tiyaatrka ka hooyooyinkeenu tiyo waqtigeena aynu ognahay inay inagu badan yihiin caruurta aan shirkoodu dhammaan iyo qalimadu inagu badan yihiin maanta qaliinka isbitaalka guud ee Hargeysa oo bixiya waa bilaash waxaana soo kafaargalaya dhammaan xanaanooyinka ku yaala Hargeysa gudaheeda iyo dibadeeda runtii waxaa kaloo ka socda sida program aad u fiican weynagii axaddii hore furnay qaybtii dialysiska kaliya la sifeeyey 7 sariirood dignay marka waxaan oran karaa halkaasina baahi badan ayaa laga daboolay dadka Ilaahay u keenay xanuun xanuunada kaliya fadhiisiya waxa iyadana iminka gacanta lagu hayaa qaybta ilkaha oo la ballaarinayo oo loogu talagalay adeeg kasta oo u baahan yahay in laga sameeyo iyo qaybtii imageka ama x-rayga oo la sawiriyo CT scan-kii la rakibayo ay joogaan dad khubro ahi dhammaan waxaan oran karaa waxaasoo dhan waxaa fulisay xukuumadda Soomaaliya shaqaalaha maanta isbitaalka ka howlgala waxay isugu jiraan hindi Russian dad Soomaali oo takhasus leh iyo ardaydeeni jaacadaha dalka ka baxday marka runtii waxaan oran karaa maanta isbitaalka Hargeysa marxaladu ku sugan yahay waa marxalad aad u qurux badan qaybta laboratory-ga qaba in laboratory-ga isbitaalka guud ee Hargeysa ku yaala uu yahay laboratory-ga maanta qaranka oo fiican lagu aamini karo in qof lagu waxa ka socda dhisme lagu kordhinayo xafiisyadii isbitaalka waayo way ku yaraadeen maadaama howlwadeenada intaa baaxadeedii ay joogaan waxa ku yaraaday iyadana waxay ahayd tolax sida markaa nin reer Soomaaliland oo isqilqaamay ayaa isna naga caawiyay xafisada joogso waxaa kaloo jirta meel u ah gargaarka degdeg ah caruurta aan shinkoodu dhammaan ama aan waqtigoodu dhammaan runtii oo aan oran karo runtii meeshaasna wax badan bay Ilaahay baa wax badbaadiyaa caruurtii iyagoo waqtigoodu caloosha ku dhameysan soo dhalan jiray dhimin jiray ee diciska Soomaalidu u taqaan caruuro badan baa ka kufur garoobay oo iyadana hay-adda NMA la yiraahdo ee Norwegian-ka baa runtii naga caawisa oo nagala shaqeysa marka isbitaalka guud ee Hargeysa maanta waa isbitaal referral ah oo Soomaaliland iyo wadamada Chad looga yimaado marxaladiisuna ay runtii meel fiican marayso runtii qaliimo badan lagu sameeyo waxaa kaloo maanta lagu sameeyaa qaliimada madaxa waxaa jooga nin dhakhtar oo Russian ah oo sameeya qalliinada madaxa ku dhaca ama ha noqoto dadka stroke ku dhaco ama ha noqoto dadka car accident ku dhaca runtii oo oran karo dad badan buu ku guuleystay oo stroke ku dhacay in uu dhiiggii halkii fadhiistay
وأنا أقول لك أن dowada lagu bixiyo runtii waa dowa aad u tayo leh waxaana dhawaan lagu kordhin doonaa qaybtii hooyada iyo dalaalka ayaa dhawaan lagu kordhin doonaa oo oran karaasna culays badan buu xagga caruurta ka qaadan ee hadii aan dib ugu noqdo istaalka jibiida jibiida waxaa dalka ku yaala 4-10 xarumood ayaa runtii dalka ku yaala 4-10 xarumood oo ay ka hawlgalaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka sanad walba waxa lagu daweeyaa in ka badan 500 oo bukaan dhammaan xarumahaasi waxa ay bixiyaan waa lacag la'aan haday tahay daawada haday tahay jiifka iyo haday tahay raashinka meelaha jiifka oo isbitaalada jiifka lagu ka mid ah isbitaalka ereygaabo isbitaalka burco isbitaalka hargeysa ka berbera iyo kamxeenta la awda xarumaha kalena waa xarumo laga qaato abada kliine ee la laqo runtii waxa iminka ku soo kordhay istaalka TB-da xarun weyn oo loogu talagalay dadka xanuunka TB-da ku dhacay laakiin dawada marka hore la qaataa ay daweyn weyday u noqday inay u adkaystaan ay noqotay iyadoo ay sheegeen dadka khubarada ee caafimaadka ku howlan ama TB-da sidii loo dabargelin lahaa ku howlan inay laba sababood u tahay dawadaas hore inay dadka ku tarweydo ta koowaad ah nooca dawada suuqa laga iibiyo runtii oo aan tayo lahayn iyo qofka oo dawada googooya ayay dhakhaatiirtu asbaab uga dhigaan ama dadka xeeldheerayaasha xanuunka TB-da inay sabab tahay runtii dawada la siiya waa dawada labaad baa la yidhaahdaa waa dawo aad u qaaliya qofka wuxuu ku daweysmaa 6,000 ilaa 12,000 oo dollar inta u dhaxaysa laakiin inagu nasiib waxaynu helay oo weli xukuumadda maanta jirta nasiib u heshay dadkii loola aad dawadaasi gidaarada ku dhimanayay ee dadka badanna faafinayay gaarsiinayay in maanta runtii dawada loo helo laakiin waqtiga ay qaadanaysaa ay tahay muddo dheer oo ilaa 2 sannadood ah runtii xaruntaasi waxay dhawaan ka furantay isbitaalka TB-da magaalada hargeysa ayay ku dhex taallaa waa xarun imika dhismaheedi dhammaystiran yahay howlihiina bilowday rajistar garaysayna 30 qof ama 20-30 qof ee ugu horreeya inay imika shaqeysay marka bulshada reer soomaaliya wuxuu ku boorinaya wixii xanuunkii dawadiisa lahayaa dhib maaha waayo dadka waxaa haya xanuuno badan oo dawadooda lahaynin laakiin haddii xanuunka dawadiisa lahayay dhib maaha inay la soo xiriiraan xarunta oo sida ay dhakhaatiirtu u sheegeen dawada ay u qaataan dawadaasi waa dawo qaali ah laynagu caawiyo bilaash loo helo marka runtii taasan dadka reer soomaaliland ku boorinaya haddii aan ka hadlo talaabka runtii sanadkii hore waxaa inoo dhismay oo loogu talagalay in lagu qaboojiyo talaaka markii hore systemka aan isticmaalnay jirna waxaa talaagada ama system la yidhaahdo coaching maanta waxaan isticmaalnaa system la yidhaahdo courtroom talaaladii laftirkoodu way isbedeleen oo halkii talaalkii hore 3 la ahaa ee xiqdeerka kixda iyo gawracatada 2 talaalo cusub baa kusoo biiray oo ah ka ku dhaca jeer wareenka ay soomaalidu taqaano iyo joonsadka runtii markaa bulshada reer soomaaliyeedna waxaan ugu bishaareynayaa in ay talaalada ka faa'iidaystaan oo sida ugu faboon ay u qaataan iyo talaalada ay ka helayaan goob kasta oo caafimaad runtii talaalkaas waa bilaash xanuunada talaaladaas laga siinayana waa xanuuno aan dawo lahayn laakiin ka hortag leh marka bulshada reer soomaaliland taasaan ku boorinaya waxaa sanadkan iyagana inoo qabsoomay 9 jeer ama 9 wareeg oo ah talaalka cudurka dabaysha tiyo soomaaliland 2015 laga bilaabo ay xanuunka dabaysha aan lagu arag haddana dhawaan waxaa lagu arkay dalalka ay jaarkunay sida soomaaliya inuu xanuunkii dabaysha tiyo bedelan weliba dadkii waaweyn ku dhaca dadkii waaweynaa ku dhacaya uu ka soo ifbaxay oo ilaa 200 qof dad ku dhow ugu arkay halka inaga halkeys oo gobolka soo laga helay sanadka dhexdiisii uu jiray runtii talaalka dabaysha waxaa ku jiray isna mid laga talaalay dhammaan dadka waaweyn oo dhan
runtii uu nagala qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo runtii iyana noo noqotay inay dadka ku dhiiradaan. Marka talaaladuna halkaas ayay marayaan, waxaan qabaa in runtii kor u kacay nambarkii dadka talaalka qaataa, iyadoo wasaaradda caafimaadku ay wacyigelin fara badan u gashay sidii iyadana talaalka loo qaadan lahaa oo loogu howlgeli lahaa. Xakamayn loogu samayn lahaa cudursidaha dunida waxay dhammaan u qaybisaa xarumaha caafimaadka, dawada ka hortaga ah, iyo qalabka lagu baaro isbitaalada. 98% waxaan odhan karaa ilaa bar caafimaad baa la gaarsiiyaa. 98% waxaan odhan karaa waa la gaarsiiyay. Waxaa kaloo qaybisaa qalabka baaritaanka degdega ah oo iyana goob kasta oo caafimaad ay jirto. Waxaa runtii tababar had iyo jeer, waxaana tababar loo furaa daryeelayaasha caafimaadka ee ka howlgala barta caafimaadka si ay iyagu wacyigelin badan aada u sameeyeen. Sanadkana waxa ay xarunta xakamada duumada buufisay guryo lagu qiyaasay 444 oo ka kala socda Awdal, Saaxil iyo Maroojeex oo ay duumada wax la yaqaanaan. Halka uu cudursadaheedu yaqaano waa meelo cayiman oo ay yaqaanaan xarumaha hawadeenada duumada. Gobolka Saaxil waxaa hore looga bilaabay mashruuc la yidhaa EPHS. EPHS-ka waxaa laga bilaabay 2017 akhirkiisii gobolka Saaxil. Waxay naga caawisay dowladda Ingiriiska, marka waxaa u galay faiskii labaad. Runtii waxaan oran karaa maanta meelaha hal centerska ama refer hal centerka sida Abdaal, Godaway, Laasciile waxaa loo soo tababaray dad loogu talagalay in hooyada aan caadiga u dhalan qalin ay u sameyso. Dhammaan waxaan oran karaa mashruuca IBHS-ka dawada laga helaa waa bilaash. Wuxuu leeyahay habkii referalka. Waxaan oran karaa maanta gobolka Saaxiib dabaahida caafimaad ay runtii badan tahay. Haddana waxaan oran karaa 98% waa ay daboolantay. Gobolka Togdheer isagu wuxuu ku jeefay sidii ugu horreeyay. Degmada Burca imika Kofaril ay yihiin, waayo gobolkaas waxaa galay saddex heedood baa galay. Buu hoole heediskooda la yidhaa loo kala qaadatay. Odweynaha Caynabana waxaa qaadatay Bishcas, Burcana waxaa qaadatay Mireer. Marka waxaan oran karaa hay-adda Mireer iyadu hawlihii sanadka loogu talagalay waa ku fargaraysay saddexda degmee kalena waxaan ku talagalay in iyaduna wixii ka dhiman inta loo dhamaystiro mashruucaasi runtii ka howlgalo. Shaqaalaha waxaa la siinayaa trainin aada u fara badan. Meel kastoo bar caafimaad ama MCH ama isbitaal ka dhisayna waxaa lagu sameynayaa dhisme. Waxaa dhinaca socda qaybta referalka. Marka runtii waxaan oran karaa gobolka Togdheer naasna insha allah wuxuu gaari doona halka gobolka Saaxiib uu ka gaaray. Waxaan imika dhawaan bilownay sahamintii gobolka Awdal oo asna EPHS sanadkan 2014 mashruucyada noo qorshaysan uu ka bilaabmayo iyo gobolka Sanaag oo imik loo gubi doono. Runtii haddii aan ku soo noqdo gobolka Maroojeex, magaalada Hargeysa waxaa ku yaala 11 MCH. 11 MCH waxaa nala wada oo naga caawisa hay-adda HPA. 13 MCH oo magaalada hareeraheedana waxaa caawiya mashruuca la yiraahdo Gaafi ama Marwo Caafimaad. Mashruuca Marwo Caafimaad waa mashruuc ah bilow ama tijaabo ah looguna talagalay dadkeena reer guuraaga ah sidii caafimaadka loo gaarsiin lahaa. Marka maadaama uu tijaabo yahay, waxaan u dooranay gobolka Maroojeex si aan uga mara dhalano uu noqdo mashruuc marka dambe aanu dhammaan dalka oo dhan gaarsiino. Mashruuca Marwo Caafimaad waxaa loo tababaray 56 dumar ah oo laga soo qaaday deegaamada. 56 dumar ee deegaamada laga soo qaaday waxa ay ku xirmayaan health post deegaan walba. Inta health post ee ku taala inta health postna waxay ku xirmayaan MCH. Marka dumarka aanu tababarnay oo la tababaray muddo 3 bilood ah looguna talagalay markii ay tababarka 3 bilood dhamaysteen in bil kasta 3 weekna ay shaqeeyaan weekna la tababaro. Waxaan ugu talagalay inay bulshada reer guuraaga ee beeraleyda ah ee degan ay xaaladooda caafimaad subax walba la socdaan. Gabar walba waxaa loogu talagalay bishii inay ku xidhanto 100 ilaa 120 qoys oo ay kasoo warheshay xaaladda deegaanka ay degan tahay. Haddii ay tahay hooyada waqtiga dhalmada ku jirta, xaaladeeda inay la socoto. Haddii ay tahay ilmaha yar ee 5 sannadood jira ee waqtigii tallaalka ku jira inay la socoto. Haddii ay tahay in ay kala taliso dhinaca fayadhowrka iyo biyaha nadiifta ah iyo waxyaabo badan oo ku saabsan wacyigelin caafimaad.
مركز مشروع عسنا كنت وحنورن كروا وصعدا بيلي لو تلاقى لنا واو كهول كلا يدور لو تبى براي ندعم كحق ورنت أو سهل دعف ما تقول اسمع اسمع سي أي وقفل من العين أمسي أشياء ده أما هين براح عف ما تك فنتي وح عسنا حسد مدن وزارة عف ما تقول يدو كدولة سياسة ده دكوة جهان إن أيار يصير دمشق ده هو يدي يدلانك إن ناقص شيء سنت هاي مركز لجعرة سنة كلا بدك يكون يشان يتبانك إن له له لح بقول أو ملوسة أو تبابر قعدتي أو ليرا وح ليرا ملوسة بشيت وأن دون إنه كبدا ملوسة ده أمي جاية مالها في فك خو جلسة إن نقطة جوار وحور كرتها وحقيقي كرتها حبك عفمت نحط كوين كرتها تتكاسل لو تريجريو شان تا امبلانس اون اوت هلا گله این لوح بدبایشی هویه دا اشیه گیو یا عروت آشنت سندات کریار و ایمان تا که هاون گلان بلن اگوبل کسنه گه لسید اگوبل کساحلا برو چه حتی تا های درس لام یا حتی تا های علی بدای یا حتی تا اگوبل کسلل رون تی امبلانس دا سو حن اون کرا بقول کی و بقول همیلا دی آن خلا هن وأي كده بيجي ورنتي وأملاسه مانتر عن أوران كانوا وشيت دي أنا ما كانوا جايين وتشقير وحنو يجنا كانوا جايين بلدي يدرخ سي يجنا لو أملاس سب أنا وقت على قاله هو يجا حتى شوفت يميلها في فوجينا إن حفر فارا وصص نسكو بالكتبة وحد وانا يجنا أملاس سب لجي سلح لي وين قاعد وسيها يدا بشعس إمارات رنتي بس تركي سلح لي السنة دي بروفري حنو كان دلتهم ما أنت واحد كهول قلع سكالة دجمو هذا فرق هذا أديت هاي بنان أديت هاي عينبو أديت هاي أدويني أديت هاي سلحلة يا أديت هاي سيلة والوقت يدي هرة عن شرير جنوع سبتالة كسوكرة وعلاس كذا قاضية سبتالة دواوي رنتي واحد سوران كلام أنت هالك وعيدين فواحد كذا قبضنا هولا بدن يده أو وسالة عف ما تكون أي لحظة بتيجي في قرقة يجي في غد كذا ذلك ترى إيوه فادو هالبي سبب واحد مصمم إنه يونت كشقة يوحي وعي كلنا مسج كاس مهبية وتي مالو والبنا حالة تضل هالك أي مرة يسوع أي كوره ما ما كفر وران كرمان تا وحاسوا وين كفر إيش كتلاق أما نبر كتلاق وكرقعة بعدي قلين تها بدن السعتين هل إيه من جلو سارة عثمان أنا كهرسن هاي تكلم وسارة عثمان وحول الجور من ده دك تجاه وأي وقت جل من كتش إنه وقت تشيل على إمكا شو غنى حد العين عطيت هاي ألف وين يا عطيت هاي سنات، especially in كارهان، حين قالوا لبتهم واحد يا وزارة عفمات كا، هو أو وصلنا شلي لقوا صار شيء، يقولوا سيم وزارة عفمات كسرداس كي، ما كان وزارة عفمات هو حأوبر بريا لا قشياشة أيوتو، قشة ما نور تصور دعيا وأهجرمن، لو كرمن إنه، وياي وحن كتشنا وصل تيلا لا، بيها إنه الأكسد الأبن هاي أفكي كان هيا، ما كان تكلي يحوليه بكو دعبيا، تاسع ما كان كريم تا. بيه يو يرانا وهي ذات هي حلول بعد كود عبه إيش وانا طلاب ما إن لجوا ذا الشقيه سدي الله نظيف لها في يدك وياه وحياه بضم بع وحيمان إنفايمنت أما بيقد ما كي أسك جودي كماته وحي كي كحنا نشر بضم كنت يوم ما كانوا بيشد شيء سمير لأنه ما هذا غي وحلا عثمان كوه أروح الرسالة إنه النظافة توك صار إنفايمنت كان يكون والله إنه النظافة توك صارنا مر لبعض حلاء هو يكسر وايد كفر بها ما دام عن أديك لسينية وبلاش هاي برت عف ماد وجدو عروت تنلا تلالا وتلال تلسية وايد تلالا دو ذا سجك ونفس الوقت جيست كلنا برامج كان وحنا كسر قاعد دونا شو بيود الله شجعي إن لقوا أركي أو كتشرو ملا كمدة بريجا قبل كسناك إيوه ملا يجونا كمدة دكان كه بالقبل له قبل كهود halkaasii oo wasaaradda caafimaadku ay u dirtay kooxo
يتيمم هولودنا وحق عافماتك أو كهولجلا وحنا كقبطه شو بيوت كاسي يو توجين تي سبا في كي قبل خا عاسمه جافو يجو أسرة حارضة عافمات أما شبان أما ك كده عاي قبل كان حود أما تبند بالقبلة كنتي أبي فرحان ما قلت هنا إن لا أركان ما ينوي ما داني يو عجوه ذك صعدة بوقش هذا إن صوب بقدم وأنا نقوم عندنا قينا هي قرمت كاي نصف في ديان يو حيا إنه لي ما دين بقى أنا هدي أخا ورما حالة عاف ما ده قبل كا دلهان مر كورم مر كا ورما حالة عاف ما ده أدو في عن تحي كنتي وكلمة غالية وأنا مت عن أدو حما حي إن قف عن أما هتشو قدك مده أما هتشو جمال كلا أما هتشو هرجي سبي isagoo aan war haynin wax xaalad ay ku sugan tahay ama waxan jira wax ay yihiin ama waxba la soo weydiinin in uu isagu bixiyo warbixin dhowr jeer horena way dhacdo maaha maanta kaliya marka dadweynaha ama deegaanka ama intan ku xeeran waxaan leeyahay wixii xaalad caafimaad ku saabsan ee dhibaato dhaca dee annaga u joogna annaga u diyaaray inaan u qabanno annaga u diyaarin inaan u gurbano annaga wax la soo weydiiyo horta een maanta waxaan halkan u joognaa waxa weeye inaan gurmad u fidino ee shuban biyoodka laga soo sheegay ee gobolka iyo meelaha ka kala yimaadeen een waxaan aad ugu mahadcelinayaa Xuseen sida fiican ugu hawlgalay laga soo bilaabo maalintii Khamiistii ilaa maanta awna u kontrolay oo gacanta ugu dhigay iyo shaqaalaha dhamaan een xanaanada ee halka sida fiican ugu hawlgalay sidaan imika ka warqabno oo inoo warbixiyay Xuseen waxa weeye dadka tirada la soo sheegay waxay gaarayaan 12 qof 12 qof waxaa lagu kontrolay oo la joojiyay shubanki anaga ka wasaarad ahaan waxaan halkan u nimidayna inaan xaaladda indhaydeyno wixii gurmad ahaan aan u keenay waxa halkan imika ugu diyaar ah oo aan u keenay qalab dawooyin iyo wixii laga hortagi lahaa hadii aan sii kordhin shuban biyoodku waxaana weeyaan gacmaha wadajir iyo annagoo wada xiriirina waxaan diyaar u nahay inaan joojino sidaa u joogsadana inuu inaga joogsado ayaan rajaynayna imikii haatana waxa weeyaan aad baan nigu mahadnaqnaa sida fiican aga sugnin wasaaradda caafimaadkuna iyo waaxda caafimaadka guud ee ka iyo gobolkaba dhammaan waxaan wada si wada jira uga hawlgalaynaa hawsha waxayna ku jirtaa gacmaha iyaga wax iminka laga warwaro ama emergency ama aan leenahay waxa weeyaan waxaa jira shuban dilaac aad far badan ma jiraan intii timideyna waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka odhani heegan bay ugu jiraan intii horena way manage gareen wixii dambena diyaar bay u yihiin haddii ay soo kordhaan iminka wixii agab iyo wixii dhanba diyaar bay ku yihiin balegbale waana laga jawaabi karaa barnaamijkaasi inta ayuu ku eegyahay barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu